السلام عليكم كل انت وان او نكسن ملكس ادنقا كجوكتين وعشر كان سدح تونات وحنا رؤسو قادنا لبي تون عشر عشر كان هدو لهيد ما وحنا قهد لدونا وان عشر ذي كميت كها وان كان كسوك دي جرني وحانو سمين دونا دو لهيد مسي شاشة دين كغا موقاتو شهادة دا قاب كلو سمي وان ادو استعمال هايو ايان سمين دونا ان شاء الله اوكي قاب كان سمي مركو هوري كودر وحا سوكي عني سا وراقة دي سوكا عساني سا كنترول ام بالينا وراقة عسو سوكي اوكي وراقة دي هاتو مركو جوك انا ميد جيف بارانا كو سمي كدي بيج ستا با دورن سا كدي وحا سي دورن دون تا اورينتيشن كا دورن سا كدي وحا كسي دورن سا لان اسكي با دورن سا اوكي انت سمرك عاد سمي سا او وراقة داد اي ويناتو كدب حاسو قادن دونا شيبس كان تغينا ماشا انساتك كدب شيبس كاسي دورا كدب حان كاسي دورا دونا اني اهان تيدو حاسو قاتي مت كان اسو قاتي كدب نهل كان عندقاي ساسيان نهل كاسي وجيدي اوكي ساس مركا وجيدي كدب بدن كاس جالا هيا قبتي حاوغا جيس كان ايان ويري الا مالا سيان كدقاي انت سمركا سمي كدبنا الا حق سوجيد دربي ويرا دوايان داي اوكي انتا سان كو سمينينا اوكي قيب تاسا سجيت اوكي انتا سمرك اد سميساتو كدبنا كالر كدها كالر ويهل كرتا دادا ربين و اسكر دافي كرتا اوكي انا هاد مرو كالر كدها هنا اسمي برسا جيسا هنا كالر اسميستا يان ربا قيب كان او سمينينا مركا اوكي انا اسمينا اوكي مركي شيف كان اد سو قلسيتو كدبنا وحن سمين دونا فريم كجيسا هايان كالر ويهل دونا qaybtan formatka imaaneena formatka tusaale hadda weydo geeskaas double click baad ku seenaysa sorry ciwaanka sar hadda uu soo bixii geeskan tag click ku si kadibna formatkan dooro kadibna kalarka geeska ku dhufo oo kuwan kalarada nooc aad rabto geesaha ka qaado tusaale aan dhan qaadana leena kan qaado tusaale hadii cabirka aan roo geesasina weynayay qaybtan weydka imaaneysa kadibna saas ayaad weynayn kartaa qas اوكي خيال بان جيس كسيدان اقرين يا تسوال هذا تايدا مركان فيرينو جيس هاس دبعي كل هذا سيدان اسمي جيس هاس كلا اوكي كدب ايضا حد كل هذا نساقيبتو انسادك انساد مركان انتاقو كدب وحان كدورنا شيبسك مدى ابرت عادي انسوق هذا نينا كدب نحن كان ساقو جيدي اوكي هرقاس كسمي كدب نحن كالر كوكرا سيا ايضا جيس هاس مشي مدو كتاي اسكو كالر كاليك كدب نحن ايضا سلكو بيين يا كدب حاقب نسا كنترول هذا دول تاغن ايضا كدب حقا وصيكو يسكاس تاك كليك كوسي دامر غاس اوكي هذا كي اكو دورين يكن سوقات سوكو بي اساقنا سوات سوات فالار تضاو نعمر بريع وصيكينا ايه هلقاس كوسي دا كان سيدو كلا كنترول كدو هايو لفت جانا لقبو كدب نساس او كو بي مشان كو بي غاس ساو سمي اوكي انت سمر كاد سمي ساتا كدب حالقا رها قرال قرال انا استعمالش انت قرال كاستعمال انت انا دورانيسا كدبنا وحان دورانينا ماشان لو مغا عاوة تكستي رابين كل فو كدبنا وحان لنا بيهاين دي معنا قدالة مرين دونا سي قرال كينا هدو وقرال كالكان لحدين سو قلين دونا ايولا شقيان اوكي سي مركة تاسا او سمينا وحان لنا كو شيبا سو قادنينا ساقنا شيبك سو دورا كان ايدا وطن سو قادنينا كدبنا قرال انكو لحقوري دونا قرال ايان كو لحقورينا اوكي انت سمرك او دوروتو كدبنا قرال كان كان هاد سوكو بي سننا كنترول اي بان لها قرال كاس قده اي جرو كو بي بان لها هاي مركا الكان كينا يرى اكي دومتا كنترول في بان لها مركا معنا قرال كيغا واكن كالر كدام او يالو تسالي هوم ما تيغينا كدبنا كالر او يالينا اوكي معنا حاكو قرماشان جنرال كمك عيسا ينكو سوع العلي معنا سي انا اسمينا شيب كاس او قرال كا اما مقع هوس انا او مرينو كاس ساس او سمي اوكي محوكو فايدين يا بدنا شهادين كو حق ذال كمرسن وامد كان كدبنا قيبتان هوس سان او سمينا كان حوغا ديب سو عليان لين هاي اوكي كان هوس سو جيت على هسكن كدبنا كور ويروات كان كور كو يرد القرال كو قول سعودا ايلا ايما لاس تصالة كاليك اوكي الا ما لاس كليك كدبنا قرال كيغان ايان كوبي سنينا كان كوبي مركا سا كوبي ستو كنترول سي بالا داما رايت كليك دول كوبي دي لايو تان دم بتاق مركا كان شيفتي يا انتر سلاقا و اسبيس يرسو كوبو سمايا كدبنا حالانا يا رايت كليك في و دوران دون تا مركا
في ayaan dooranayna halkaas. Qaabkaas ayaad ugu samaysanaysaa. Okay, bal hadda markaan fiirino halka qoraalkiisa ayuu noqonayaa. Okay, kadib waxaan samayn karaa Ctrl Z baan la tusaale, Ctrl Z baadana mar kale Ctrl Z ku celi. Hadda qaybtan hoose qoraal iga muuqdo halkan. Qoraalkii hore halkan igu jira isagoo kalarka ka bedelan, waayo qoraalka hadda aan wato qaybtiisa kale kalarkaana ku jiro. Qaybtaas ka turan leh marka tan aan wato meesha aan soo gashto halkaas. Okay, intaas marka aad samaysato kadib maxaa laga rabaa? Tana dooranaysa iyadana. Okay, marka mida aad doorato kadibna geesahan inaan qariyo baa lagaa rabaa. Formaatka dooranaysa kadibna waxaan tageynaa midaan shape outline ka dooro, no outline geesaha qari, kalarka dhexda ka muuqda saa u bedesho, shape fill ka tagaydana no fill baad leedahay. Okay, waxaa lagaa rabaa marka qoraalkan iyo shapekan inaad kala xaliso. Shape ka dooro kadibna formaatka tageysa, text wrapping ku dhufo, in front haduu ii dooran yahay yaa ku haysa marka waa qoraalka shape uu ku jiro. Behind ayaan ka dhigaynaa, right click, text wrapping. Text wrapping markastaba wuxuu ka anfacayaa, macnaha text wrapping wuxuu ka anfacayaa shape inuu isgarab mariyo ama gadaal ama hore uu soo kala hormariyo. Kadibna ani hadda waxaan leh behind oo ii dooran yahay, kan dooro. Kadibna formaatka tag, kan dooro. In front ay dooran, behind ayaan ka dhigaynaa, haddoo ka shape-ka gadaal buu ka maray. Okay, qoraalka kalarkan ka bedelina marka Ctrl A baa leedahay. Ctrl A markaan dhaho kadibna waxaan tegaynaa home baa tegeysaa. Mar waliba qoraalkan kalarkiisa waxaa la shaqaysto, mid home ayaa la shaqeeya kalarkiisa. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa eedaas ku dhufo, kadibna kalaradan yara daciifka kalaqadooda ay daciif tahay ayaa dooranaysaa. Marka intaas aad u doorato, hadda qaybta hoose ayaan diyaarsaday. Kadibna waxaan soo gashan doonaa loogadeena iyo hawshan ayaan soo gashanaynaa. Ana hadda loogadeeda waa tan ay diyaarsan tahay. Loogada marka soo gelinaysa shape ayaan soo dhex gelin doonaa. Okay, shape ayaan soo samaynaynaa. Marka hore shape caadi ah soo samee, tusaale shape halkan saa u jiidaynaa si loogadeena u soo dhex gelino. Kadibna waxaan dooran doonaa laba qaab ay jiro, inaan halkan ku dhufto kadibna picture aan dhaho si loogada u soo geliyo, kadibna aan dhaho desktop, kadibna loogadeeda halkan aan ka reeday waa tana. Okay, dhamarka wakaas loogadeysa saan u soo geliyo waa goonaydana. Qaabkaas waa samayn karaa oo loogada geesaheeda aan qariyo, hadda dhexdan qariyay markaasaasi fashil ay noqonaysaa. Okay, no fail baan leh markaas. Okay, hadda loogadeeda marka saan hadday kugu tahay laakiin fashil bay noqonaysaa, waayo haddii aan dhaho waa qarinaynaa fashil waa. Badanaa sawirada marka la gelinayo shahaadooyinka qofka sawirkiisa kusoo darasa loo isticmaalaa. Okay, ana hadda mar rabo shapekaas inaan isticmaalo. Shape caadi soo qaad, tusaale shapekan camal soo qaado, halkan dhig. Marka aan dhigo kadibna waxaan leenahay insert baad ku dhufanaysaa, picture baan dooranaynaa. Picture markaad doorato desktop dooro, kadibna waxaan leenahay kan soo qaado, soo geli marka. Okay, hadda loogadeeda way soo gashay. Okay, marka loogada ay soo gasho kadib maxaan ku sameynaynaa? Horta geesaha waa inaan kasoo yareyno, inkastoo shapekii ayadii aysan isku dhici jirin. Shapekan inaan doorano ma aha, markaas waan iska dhileedeynaa kan, waayo sida anaga aan rabno weli noomay noqonin. Shapeka ku laaba kan eeda wato soo qaado, halkan ku samee. Kadibna waxaan leenahay insaadkii inaan soo gelinaa rabno shapeka asaga sawirkan soo dhex gelino. Kadibna haddii kale mid kale aan samayn karna minimize baan leenahay. Kadibna loogadeena halkan inoo taallaa weerka dul imow markuu soo kaco, kadibna waad ha soo furmo halkan ku dhex siidaa loogadaada. Qaabkaas soo samayn kartaa iyadana. Hadda hadaan yaree fiiri marka wakaas, taasaa kaaga sahlan inaad soo qaada ku dul siidaysaa kaaga fudud. Okay, hadda dhexda waan qarinaynaa marka formaatkan tagaysaa, kadibna shape fill, no fill baan leh hadda marka si ilii qari geesahan. Geesaha loogada haddii saa-id kugu weyn yahay kan dooro, kromka caadi qaado, kromkaas oo geesaha laga jaraayo, ama marka hore inaad soo jirtaa kugu fiican marka intaadan soo gelin shapekan, kadibna aad xalisato. Okay, shaqo laba shaqo ayaan rabnaa inaan qabano marka. Loogada kowaad inaan soo gelino, desktopka dooro, kadibna kan loogada soo geli. Hadda loogada markaan soo geliyo kadibna kromkaas qaadanaysaa, kadibna geesahaas soo dhawee. Okay, geesaha soo dhawee akaaskankana. Okay, geesaha kasoo dhaweeydana. Intaas marka aad samaysato kadib okay baa leedahay marka. Hadda geesi waan kasoo jaray, waxaan u baahanahay geesaha na qariyo, kana dooranaynaa marka. Ka marka aan doorto hadda nadiif ay noqoto loogadeeda, haddii wax shucshucaa ka dareento picture 3D dooranaysaa present, kadibna kuwan caadi iska qaado, kuwan saana ugu cabiro,
kii aada markaas kula habboonaada ama markaas kula fiicnaada tusaale ka qaado kan camal fiiri. Okay, kuwan ku fiiri marba xabad ku fiiraadee si micnaha wax fashil ee loogada kaaga noqonin looga qurux badan ee kugu soo baxa. Tusaale kaas camal baan qaatay, haddaan sheebka u baahana marka hadda sheebkii waa soo gelin karnaa. Insaad baa leedahay mar kasta oo soo gelinaysa waa inaad meel bannaan kaliga ku siiso. Hadda picture dooro, shapes dooro, kadibna soo qaad shape caadiga, kadibna loogadeedan qaada waan ku dhex siidaynaynaa. Hadda loogadeeda way ku dhex jirtaa shape-ka, kadib waa yareynaynaa. Marka ay yareyso, kadibna waxaa leenahay geeskan soo qaba iyadana shape-kan yare, kadibna shape-kan kale yare asagana. Okay, marka ay yareyso kadib shape fill ka dooranaysa, no fill baa leedahay oo dhexda quseyso shape outline ka tagayna hadana geeska, kadibna na outline baa leenahay. Hadda marka ka shape-ku ay muuqda, soo qaad loogadeeda halkaas dhig. Okay, haddii loogada saaid ku weynta waa yareyn kartaa, marna shape-ka ay ku xiran tahay shape-ka yareyna marka hore, kadibna loogada haddoo kale loogadeeda way fadhidaa. Okay, waxaa u baahan magaca marka ina soo geliyo oo meesha ama iskuulka ama jeneralka inaad magaca ina soo gashanina. Marka waxaan ku qoranaynaa horumarka media, ku qoranaynaa horumarka media ayaa qoraysaa. Okay, marka intaas qorto kadibna control a baad ku dhex leedahay, bold baa ka dhigaysaa, waa weynaynaysaa. Okay, dhamarka hadda ciladan ku haysto liso orday waa maxay? Micnaha qoraal mid baad kugu samayn kartaa adiga, qoraalka adoo ku dhex jira samayn banaanka kali ku sii. Hadda right click dheh text wrapping-kan in frontier line hadoo ka caadi ii noqday u qalloocan yahay. Marka qoraalkan inaad tuusisaa laga rabaa, sida u tuusinayna marka change shape-kan aad dooranaysa, adoo jooga qaybta format-ka change shape-ka dooro, kadib iska toosi halkan qoraalka. Marka aad toosiso kadibna halkan xoogaa nafaas ugu samee, halkan ku jiidaan leenahay. Okay, intaas markaad samaysato, haddii aad la socoto of science and technology waxaas aad ku darsatana, right click-kan soo koobiye dultaga asaga waxaan dhahay kan dultag, kadibna control la qabo, left-kana la qabo, soo jiid halkan keen, right click ku dul leh, edit text alaad iska bedel. Marka wixii kale aad ku darsanayso tusaale of science, haddii micnaha caafimaad waxas loogu dhiga meesha, and technology ku darso tusaale oo computer waxas la dhiga iyadana technology. Okay, intaas markaas samaysto, okay baa leedahay. Marka hadduu saaid kugu weynaada xoogaa, halkaas qabo saa u yareey. Marka okay, yareey baan leenahay. Okay, yareey kan, kanna soo yareey. Okay, marka intaas saasaa u samaysato, kadib waxaan samayn doonaa xariiqad kala barto qoraalkan iyo qaybta hoose xogta ku qoran tahay. Waxaan dooranayaa inaan saadka, kadibna shape-sa qaadanaysaa, kadib usha dheer soo qaado, halkan istaag, kadibna saa ugu jiid nado qoraalkan ku dul cabiraya. Intaas marka aad samaysato cabirka weyn ee marka shape outline-kan imo qaybta formatka da joogo, kadibna weight ka dooro, kadibna xoogaa yar weyn ee color u sameynayna. Marka wixii color outline geesaha quseeyo kan waay. Okay, tusaale kan aan ka qaatay, kadibna control aan qaban doonaa mid kale saa ugu koobiye asalaga. Okay, islaasay dib ugu soo celi color-kan raa xoogaa inaan ka bedelo, kadibna shape outline-ka, kadibna kan aan qaadan doonaa ama gudud booga dhig. Intaas marka aad samaysato, wixii waa qoraalka gudaha ahaa inaad soo geliso. Si qoraalka gudaha u soo geliso waa inaad shape soo qaado, kan eeda soo qaado, kadibna halkan tusaale istaag, saas ugu jiid ilaa meela istaag, saas ugu jiid. Intaas markaad samaysato shape fill ka tag, no fill baa leedahay si cadaanka dhexda aad u qorayso, kadibna qoraalkaaga soo qaadanaysaa. Tusaale qoraalkay waa kana baan leenahay. Okay, qoraalkan soo qaad. Qoraalkan intaan soo qaadin waxaan ka tagnay qayb midaan diploma ay ku qoran tahay sida loo soo geliyaydan ku soo laabo. Marka intan dib soo celi shape-kan deska ka soo yare, tii diploma-kaas inaan soo saaran rabaa banaankaas kili ku sii, kadibna waxaa leenahay insaadka word artiga tag ama kana soo koobiyeysana laftirkiisa, control qabo, kadibna laftiga la qabo, soo jiid halkaas keen. Halkaas markaan keeno right click dhe edit text, kadibna diploma oo capital aad ku qoraysaa. Diploma mar waliba ciwaan aad diyaarinayso in capital aad ka dhigto ku qurux badan. Fartan inaan bedelaa rabaa marka, sida hadda fartaas ii dooran oo kale ah. Tusaale fartan aniga ii dooran fiiri noocaan ii dooran, waxaaluu magacaaba old english alla raadi. Marka right click dhe edit text dhe, kadibna halkan ka goobo, kadibna saa u soco old english falaarta muuska ayaad ka soconaysaa. Halkan ka goob ow old english, waatana old english ku dhufo, kadibna okay baa leedahay. Okay, intaas markaad samaysato kadib soo yare. Okay, soo yareen leenahay kalara inaad u yeesho hadaad u baahanta. Marka waxaa leenahay si kalara ugu yeelo formaadka tagaysa,
shape fill ka tagayna kadibna waxaan dooranaa gradient more gradient alaana marka laba color aan u sameyn rabaa kadibna waxaan leenaa two colors kadib kala waan dooro kadibna kan sii dooro isagana caddaanka bedel guduud ka dhigaan leenaa inta marka kii ka qanciya ayad kasoo qaadan doonta tusaale ahaan haddu xaqiiq qanciyaan leenahay tusaale canvas soo qaado okay baan leenaa marka hadoo ka noocaas ay ii noqotay kalar ahaanteeda haddii saas aad oga heshay u deysa haddii aadan ka helin kalarku iska bedeli kartaa anaad saasaan u deysanaynaa marka kadib waxaan soo qaadanaynaa qoraalka dhexda ahaa oo xogta qofka ay ku qornayd iyo maadooyinka uu dhammeeyey iyo saxiixii taariikhda wixii ahaa kadibna control a baan leh dhammaan saa usoo koobiyeysto control c baan leedoo koobi u taagan kadibna waxaa imaanaya waraaqadeedii xigto control v baan ku dhex leh hadoo ka qoraalkaygii iyo xogteedii hal mar iisoo wada gashay kadibna intaas marka aad samaysato kan frameka geesaha qari formaad dooro kadibna no fill baan leenaa meeshaan no outline geesahaasa u qori okay hadda qaybtaas waan dhameeyey waxaan u baahnaa tusaale qofka sawirkiisa inaan kusoo daro qaybtan sawir inaan ugu soo daro insert batteysa picture baa dooranaynaa kadibna kana soo qaadaynaa hadda qofka sawirkiisa aa kusoo dareyso halkaas kusoo dar sawirkiisiisa daro inaan soo geliyo shape fill ka dooro picture baa sii dooranaysaa marka picture markii aad doorato kadibna desktop baa leenahay designs qaybta ay noogu qoran tahay intagi doonaa kadibna waxaan kasii dooran doonaa sorry bisawirada meesha ku taalo kadibna kan bay soo geli okay marka sawirka cabirkiisa soo wato hadday jirto shahaada ay leedahay id number loo sameeyo oo lagu tixraaco soo gelaydana kadibna halkan saa ugu jiid marka ku jiido kadibna waxaan ku qoreynaa CER oo certificate laga soo gaabiyay number raacsi shifti laba dhibcooda leedahay kadibna farta iska bedelaynaa leena farta bedel hakaanba ka bedel kadibna tan qaado tusaale kadib waxaan ka dhigaynaa leenahay 001 camalaa ka dhigtay okay qaybtan saa u haylaad garayso boldi ka dhigo farta xoogaa waaweyne geesaha qari dhexdana kalarka qari dhexda kalarka waxaa quseeya noo fiilkaana quseeya geesahana noo outlinekaasaa ku shaqo leh intaas marka aad samaysto tusaale geesaha u deyso xoogaa geed qurux u yeelaya waxyar markaas intaas marka aad samaysato kadibna ani hadda qaybtan way soo sigatay loogadeeda kor ayay ka imaaday kan ayaan dib u celin doonaa anoo kan dooranayna ayaan dib u sikinaynaa waxaan dareemaa hoos inay jirto qalad uu jiro okay kor hadda u yaragee hadday soo laabatay kadibna kan dooro meelahaas saa u dhig isagana kan soo celi isagana halkaas dhig okay kan dooro isagana halkaas dhig okay kan dooro isagana halkaas dhig okay qoraalkan dooro kadibna san xaaleena kor wata wixii adoo isku tixraacaya iyo qaabkii wixii qurxinaya ay xaal rabaa ina hal mar wada qurxiso hadda qaybtaas waa dhameeyey kadibna qaybtan kan sheebkeeda waa ina doorano kaas waa ay saxan yahay kan sheebka dooro kanna dooro adoo control hay kanna ku dhufo kadibna kan ku dhufo isagana kan la dooro kanna dooro calaamada buluuga labada markaa doorta diploma ku dar tanna geeskeeda raadi kilikusiyadana okay dhammaan markii aan doorto hal mar ayaan wada dhaqaajin rabaa kadibna falaaraha aarooyada caadi isticmaal kor u socodsiiya waayo qoraal qurux badan si meesha uga soo baxo ayaan xasilan u samaynaynaa okay ilaa meeshaas markaad geysato intaasaan tusaale ka raan leahay oo ka hadda marka waxaa ii soo baxday shahaado qurux badan qaabkaas ayaad u samayn kartaa halkaasi inooga ogyahay cashirkeena 13aad insha allah waynu cashirkeena 14aad iyo waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo dhikaarka oo maadsantahay.